halkan daawadayaalidiin muuqataan ma aha geerish baabuurta burburtay loogu talagalay hagaajintooda balse waa wadada loo yaqaan 150 km ee magaalada Hargeysa waxaana guud ahaan boo wadada buuxiyay isla markaasina la soo dhiga laguna hagaajiyay gawaadhida burburtay oo isu beddeshay geerish iyadoona taasi saameysay bilicda iyo sidoo kale nadaafadda agagaarka wadadaasi halka baabuurta caadigaana ay u noqotay baarkin la soo dhigo waxaana xusid mudan in dawladda hoose ee caasimada Hargeysa ay rartay baabuurtaasi xumaaday ee ay wadadu geerishka u noqotay hase yeeshee guud ahaan boo wadadu dib ayay sideedii ugu soo noqotay halka wadadu hadda waa sidan wadadan ayaa noqotay geerish lagu hagaajiyay isla markaasina la dhigo gawaadhida burburtay iyadoona halkani hooyo noqotay gawaadhida sidoo kale caadiga xariir maxamed qasaar iyo farxaan yuusuf gaaxnuugta telefishinka caalamiga star tv hargeysa